maanta ay taariikhdu tahay 19 bishii May 2023 waxaan halkan cadeyn ah in degmada Ceegaag xubnihii ugu xilsaarnaa Soomaaliland oo horena mowqifkooda u cadeeyay maantana ay mar labaad sii cadeeyeen degmo walba waxaan filaynaa sidaas degmadaas u cadeysay in cid walba oo ka soo martay maamulkaas rajiimka ah ee xasuuqa ku haya shacabkeena ay saas u cadeyso ayadoo ka degma ahaan iyo kareer ahaanba ay halgankan ku lahaayeen min aad u weyn oo la oran karo waxay ka mid yihiin dadka ugu jira foolaadka haddana tan waxay ka mid tahay cadeynta degmooyinka in degmadaasu cid maamul soo martay shacabkooda dhammaantood ay u heelan yihiin horeynta dalkooda taliyaha bilaysku horeba u cadeeyey mabdiisa halgankana wuu ka mid ahaa maantana daraarta wuxuu u keenay in la is-ogaado oo maaragtay halgankiisa uu ka mid noqdo halgan ka soconaya weliba wuxuu taliyuhu cadeysagay ciidankiisuda inay jiidda hore iska xaadineen saacadaha foodan ugu sahaya in sha allah waxaan rajeynayaa inay yihiin kuwii xoreynta midkii miisaan ku yeelan lahaa annaga oo bashii beesha Ceegaaga iyo gudiga sodonka sodonka xubno ka tirsan taliya qaybta Ceegaag maxamuud muuse ismaaciil baanaan kusoo dhawaynaa waxaan leenahay maxamuud soo dhawow halgankii maanta kusoo dhawayna maasha allah aad ku soo dhawaynaa awalna waad ku jirtay aad iyo aadna waa kaga mahadcelinaa sida dadkaaga adiga iyo ciidanka mootaaba asaab barahanka oola noqoteen maxamuud marka horena waa shaqaynayay oo horey hadda ka hor muddee somaliland iskaga tegay haddana maanta wuxuu halkan yimi inuu dagaalka ka qayb qaato ka mid noqo saraakiisha dagaalka u gaabinaysa dadkiisa iyo dadkiisa wax ka difaaco sidaasaanu adiguna kusoo dhawaynaynaa aad iyo aadna waa lagu mahadnaqaynaa ilaahay baa maas kale haddana halkan waxaan kusoo dhawaynaynaa xubno guddidii 33 ka mid ah guddoomiyihii booliska degmada Ceegaag ayaanu halka kusoo dhawaynaynaa aad iyo aad buu mahadsan yahay waxaan u leenahay kusoo dhawow deegaankaagi iyo dalkaagi iyo dadkaagii oo xasuuq ku socdo oo aad la socoto afar bilood xasuuq ku socday waxaanu la leenahay kuwa kale ee degmooyinka kale ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynsilaha ugu daydeen cid kasta oo ku jirta cadowga muuse biixi rajiimkaana waxaanu leenahay warkashada rag baa laydinka dhigay lana kala bax muuse biixi rajiimkiisuna inuu waddankan dib u xukumo waa habeen xalay hayto waa calaa cashaamiyaatiba lagu arkayaa dib loogama yaabo shan madaxweyne ayaa Soomaaliland soo maray cabdiraxmaan shuur baa wareeyey waxaa ku ogey daahir maxamed raacigaal daahir riyaala ku xigay siilaan yaa ku xigay kan magaciisa hadda xusi maayo xaqiiqad ma xusayo magaciisa laakiinse shantaasuba godobtii ay waddanka ka galeen waa la xusuusan yahay siilaanyo in dadkii u codeeyey buu ku xasuuqay gobolka Cayn buu ku xasuuqay dadkii u codeeyey soo dhaweeyey buu gobolka Cayn ku xasuuqay sida aad la socotaan ummadda oo dhan la socoto meesha la yahaba kalshaale waa lala socdaa kana wuxuu xasuuqay dadkii gobolka Sool ummadda ku nool ee jamaahiirta ah dhallinyaradooda gabdhahooda waayeelkooda ciidamadooda isimada 33 guddiga ah iyo bulshooyinta kale oo dhammaya oo idil waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan waxaan ahay taliyihii booliska degmada Ceegaag dadka awalna waa is casilay xafladda iga dhinayd iyo saxaafadda horaan isu casilay oo uga tegey haddan maantana ilaahay wuxuu qadaray in saxaafadii iyo xafladii la qabto laygu maamuuso dadkaygana aan la dareen noqdo ummadda aanu cadeeyo inta aan ogey inaan iscasilay aanu cadeeyo inaan iscasilo waan la habsaamay sida runtaa raalligelin baan ka bixinayaa waqtigii la ogeyd baa iscasilaadu bilaabatay raggii shaqayn jiray haddeerto inta kasoo wareegtay waa la garanayaa waxaan raalligelin ka bixinayaa iscasilaada aan maanta iscasilayo habsanka aan la habsaamay waxaan ku xajinayaa dowlad maamulkan halkan aan la shaqayn jiray waxaa la yidhi dumarka ninka raarta u seexday reerkooda un baa og magriga ay mareegayaan iyo xiqdiga ay wadaan
يدين بقى يكون عشران نينك الله شقيي الله فقي هو الله حش شقي نينك سأرتوك وهذا يلا ما أنت عام تقول الله بدوك ياي عندنا وحاسيوك نينك الله شقيي بحاسيوك وحام وقصو عم ببحر شغل يدينا يسجح راي وحام وقاذي وحاي وضع جوابته أنا وانسين دونا هدي الله يدمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدير يصدح يا صوت الله بيكم ملا هي بدوميه المدى حيات او اه غيبت بول غيبت بولسكا تليه بولسكا محمود موسى اسماعيل وين بغانا ها تليه غيبت بولسكا ايام مدام مدير يصدح يا صوت الله بيكم ملا aya waxaan ku soo dhawaynaa gobolka Laascaanood ee ertiinta aha ee SNM oo maanta ilaahay garansiyay inuu turki ku soo biiro oo tamar iyo tayaba wuxuu ayo iyo xubal ciidan baa uu turki ku soo biiriyo marka si mug iyo misaal baan u soo dhawaynaa waa halgan socday welina soconaya waana loo baahnaa wax la yiraahdo in kasto oo ku soo biira oo maanta nidaamkii deegaanka laga saaray ertiinka aha kasoo bayra oo tulki soo raaca jamaac furan baa lagu soo dhaweynayaa inta maqana waxaan leeyahay tulki ku soo bayra daa waxa Allah u boogadhay Allah caafimaad iyo xabad ka xaq daran weeye xabad inaan gumeed weeye جامعة نوبل يونيفرسيتي أو لغو طبيب أيوة دعوية دي كسر وحيه لغو تقيمة أيوة كو شبه هذا السلام وهرمود كوي هاي مصبيحي إن قد كنا روح حين وضد شعبة أو سدوش ردمر يعرور يغيره يدري وين دعوية دني وكل دوين قاره وبيال قار سود قار مرفعيو نسيده وفوق قبان الحمد لله رب العالمين هذا الطوى een oo soo doonanayaan halka waxa ka hawlgala een garaad gabdhay iyo wiilal ayaa ka hawlgala isugu jira dhaqaatiir iyo neersan nadiifisooyin iyo maxay haytay een kuwo cuntada kariya dhamaan waxay naga saacidi jaaliyadeena dibadda een in kasta ay ma ku soo dhaawacmo wuxuu helayaa in darki loo dhaqo in la keergareeyo in haytay uu samax bay arag
تانا وحان غم هاد نقا يا تالية دبدا أو يغوغ ريسو دكتر فردوس إبراهيم على الشراء أو يسكو حباي لما نعصبت تالدي نودن وحلين تشيكوين 24 hours شخيا أو قفكي عن كذا لغوصينا يو أو تركي لو دقايا أو دوود لغو ديغم بيكو تيران شقالي عافنات كوي تشوغان غارهان قبدها قبدو مقاحين قبدي نيرسن كاوي تشوغان إليشي وي تشوغان بركا قراد نادنا بوغشار على وقم هاتفان تايا ديجي تيم كاغا إيا قراد دي كغري سواب بوغبي بردا وعيا دا الحمد لله رب العالمين الله عز وجل وحينكم هدنينا قبلاحن يويلشن بحضة عافمات كأه ونقدلي ما انفو كالي الله باحنا شقدي اي بارتيل ووحل قميدة كودة كإلالي داوعي ربي قلنا وعمي درتو دي دفاع عودة كإلالي اني ضيع عركان كإلالي ان داوعي كحمادان كإلالي بو وقال دايس الآن كإلالي نفتو دا طلقي سيدي نفتو دا يبقى قدو لغينا دفاع وقوق لين الله عز وجل ما حدينينا يقال محاولينا جزاكم الله خير جزا ناوعا الله وبوق دايو الله عافما ديو حباد كحق داران وي حباد إنان قميد وي الله كاكعي إن شاء الله تعالى لا بحين نكبر ينا يقو عافما طبو أرد يوليد